مدشا وضا تشيغ اي مقدشو اي وسوق مقابي اي مامولك قبالك بنادر او شلاي كفرمي مقالة مقدشو اي ماانت لسوق قبقبي مدشان اي انت اي سعوتي لغو صوبانيق اي دوادو معناله او مهيم واه دولة نسكا مدشان اي انت اي سعوتي وحاكا سوقيب قلي مسوليين كترسان مامولك قبالك بنادر اقون يهنو ايو خباركالا وحانا مدشا لوغد دو دي اي اريمها اذيق الدولدها هوسي مامول لسكا دور شوينكا اريمها هرمارين تهوينكا iyo waxyaabo kale oo taabanaya nolosha bulshada gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka Abdulqadir Muhiuddin dalxa agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir ayaa sharaxay doodii socotay labada cisho ee maanta la soo gabagabeeyay maanta oo ay taariikhdu 3 Maarso 2022 tahay waxaa si rasmi ah u soo gabagabeeyay halkan lagu soo xiray madasha wada hadal ee Muqdisho oo ahayd madal loo aasaasay maamulka Banaadir uu sameeyay in uu fursad u siiyo dadweynaha caasimadda magaalada Muqdisho degan inay afkaartooda ay ku soo gudbiyaan sidaas oo kale ay fursad u helayeen inay si toos ah ula hadlaan ama su'aalo weydiiyaan ama talooyinkooda ku aadan dowladdiiska gaar ahaan magaalada Muqdisho ay madashan gudaheeda ay ku soo bandhigaan runtii waxay ahayd laba maalin oo aad u xiiso badan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada doodo aad u wanaagsan oo muhiim u ahaa dowladnimada halkan lagu soo gudbiyay qoboro xilal kala duwan ka haya hay'adaha dowladda iyo hay'adaha bulshada rayidkan halkan ay goobjoog ka ahaayeen looga wada hadlay arrimaha adeegyada dowladaha hoose maamul dhiska doorashooyinka horumarinta haweenka xuquuqda caruurta caruurta dhamaan waxay ahaayeen qodobo aad muhiim u ah ee taabanay nolosha bulshada iyo markaysa waxyaabaha la xiriira waxaa si gaar ah looga hadlay dhibaatooyinka ka jira adeegyada gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka sidaas oo kale adeegyada gargaarka degdega ah oo ku jira dabdamiska amniga ayaan meesha ka marnayn oo iyadana aad markaa looga hadlay oo dadku afkaartooda ay ku soo gudbinayeen waxaa si gaar ah hoosta looga xariiqay arrimaha quseeya ee maamul dhiska magaalada Muqdisho gobolka Banaadir dadka magaalada Muqdisho jooga ee muwaadiniinta Soomaaliyeedna inay wixii markan ka dambeeyo ay xaq u helaan xaqooda dastuuriga inay wax doortaan ayaguna la doorto madaxda magaalada Muqdisho marka la soo doorto haday tahay kuwii heer gobol iyo kuwii heer degmo waxay ka mid ahaayeen mawaadiicda aadka looga hadlay waxaan aad u bogaadinayaa dhammaan ka qaybgalayaashii ka soo qaybgalay madashan aadka muhiimku ah waxaan aad noo soo jiitay oo waxyaabihii filashadeen ahayd ka mid ahaa dadku inay si furan u hadlaan ayagoon waxba marka aysan qabin ama cabsi aysan qabin ay uga hadli karaan arrimaha dowladda ay si furan uga hadli karaan dhaliisha dowladda ay si furan marka ay u sheegi karaan su'aalo furan marka ay weydii karaan mas-uuliyiinta dowladda halkan ka hadashay runtii aad ayaan u bogaadinaynaa ka qaybgalkii halkan dhalinyaradii culimadii iyo haweenka ay madashan uga qayb galeen maamul gobol Banaadir aan waxaan ballan qaadaynaa madashan in la sii casriyeeyo la sii xoojiyo la daadajiyo la geeyo ilaa heer degmo mid ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ayaa ka mahadceliyey madashan oo maamulka gobolka Banaadir soo qabanqaabiyey isagoona sheegay in wax badan ay ka faa'iideen kuna taliyey in la joogteeyo doodaha noocan ah Raanti waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno madasha wada hadalka ee Muqdisho taasoo ujeedkeedu iyo nuxurkeedu ahaa in shacab weynaha ku nool gobolka Banaadir reer Muqdishaawiga ay kula hadlaan ama fursad ay u helaan in dowladoodii iyo dadkii maamulka u haya ay la hadlaan oo aragtiyahooda la dhageysto run ahaantii waxaan aad u bogaadinayaa unaan soo dhaweynayaa maamulka gobolka Banaadir aragtidan quruxda badan oo ay ka soo shaqeeyeen in ay dadkii ay maamulka u hayeen dadkii gobolka Banaadir ahaa in aragtiyahooda la dhageysto oo aragtidooda iyo fikradahooda ay ku soo bandhigaan si xurriyo ku dhahantahay Xiiray Axmed Roble xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in fikrada badan laga ururiyay doodihii dhacay isagoo soo xiray doodan socotay muddada labada cisho dadweynaha ay wax badan ay isdhaafsadeen aragtidooda la ururiyay fikirkooda ay soo koobeen fikirka ay soo koobeen ma noqon doonto fikir meel cidla lagu diray ma noqon doonto waxa arki doontiin insha Allah duu ilaahayna mustaqbalka soo socda aragtidii ama su'aalihi meeshan la iska weydiyay doodihii ka dhacay wax isweydaarsigii baanaladii kala duwanaayo oo ma aragtay la isweydaarsaday inaan uusan ahaa doonin wax maalin kali intii wax la isweydaarsaday laga tago inuu saadi waan isticmaali doonaa dib ayaan markii loosku habeeyo loo habeeyo ayaan rabnaa inaan maaragta analysis gareyno kuna dhaqanno aragtida ka soo baxday iyo go'aanadii ka soo baxay meesha aan dib ula wadaagno bulshada iyo maamulka intiisa kale ee gobolka Banaadir ay naga ka mid yahay duqii magaalada
gudoomiyaha gobolka iyo aan duqa magaalada inaan dhammaan aan ogeysiino wixii meeshan ka soo baxay la wadaagna asigoo dukumiintiya iyo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir 17 degmo iyo 3 deegaanba deegaan beeleed inaan la wadaagno wixii aragtidii aan is weydaarsanay iyo wixii naga soo baxay.